halkan markaa joogto qoraga kama maarin waa qayb kamid ah noloshaada sababtoo yani wax aan aad u dheereyn hadda noo jira wabiga wabiga qoraxsinkiisa wax jooga kooxii halkan laga xuray saacad walba ka filo inuu wabiga kaaga soo gudbaan dadkan iyaga booliis isku ah militari isku ah ardayna ah waxna barta haa waa dadkii deegaanka halkan aad dhex taagan haddaa wadayaal dadka deegaanka waxay ii sheegeen inay tahay iskuulkii waxbarashada oo deegaankan lagu magacaabo sareero uu lahaa oo lagu baro dhallaanka degmadan deggan isla markaana loogu dhigo casharada kala duwan ee aasaasiga ah dadka deegaanka ayaa halkan samaystay oo halkan isugu keenay waxaana ii sheegeen inay maaragtaa macalinka halkan ku dhiga uu ka yimaada magaalada oo qiyaastii wax yar ka fog halkan tuulada ah iskuulkan waxay aasaasteen markii ay iska xoreeyeen kooxaha qawaarijta al-shabaab waa barqo hore oo qoraxdu ay soo karaaro qaadatay kulalkeeda dadka deegaankan sareero hees yimaada degmada jalalaqsi waxay ka soo laabteen shaqooyinkii u jarmaadeen saakaye haddii ay noqon lahayd tacbashada beeraha ama raaca xoolaha oo dadka deegaankan ay caan ku yihiin macalin yaxye xuseen kulmiye ku dhowaad 40 daqiiqo oo bajaaj uu soo saarnaa ayuu soo gaaray deegaankan waxa uu soo qaatay sabuuradiisa oo dadka deegaankan ugu xaraysneyd aqal yar oo geedkan dhinaciisa ka samaysan casharadii isbuuceeda aan soo qaadanay yaa soo diyaariyey yaa wax ka haayo waa la soo diyaariyey oo malayna ayaa sabuuradii maana wax inoo qora waxaan ahay artay geedkan hoostiisa waa fasalkiisa qof walbana waxa uu soo qaatay buuggii uu wax ku akhrisanayay iyo salligii uu ku fariisan lahaa daruuf awgeed inaan geedka wax ku baranno daruuftan uu kaliftay waxbarashana diyaara u nahay waxaan nahay degmada sariiro inaan wax baranno ciyaalkayna iyo qofkii oo wax garanayn oo lagu baro sidaas awgeed ayaa isku brograaminay geedkaas inuu aan wax ku baranno waxbarashadaynu sidaas ayaa diyaar ugu nahay haddana daruufta ayaa noo saamici waayday ina dhismo aan sameyno alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin inta kooxaha qawaarijta ah ee al-shabaab halkan iyo deegaanada u dhowdhow ay joogeen waxay dadka deegaanka u diideen inay wax bartaan maaddi iyo cilmi waxa keliya ay aaminsanaayeen ayaa ahaa in fikradaha xag jirka ah ay dadka ku beeraan balse deegaanadan iyo kuwa u dhowdhow way iska diideen arrintaasi waxaana hadda ay samaysteen masaajido iyagoo sidoo kale wata casharadooda caadiga ahaa si ay ula jaanqaadaan nolosha inteeda kale waxbarashada inaa wax barataan oo kale deegaankan ma ogolaayeen ama diin ha noqoto ama maad ha noqoto waa aada aada bay noogu culseen laakiin mugii aan iska xoreynay kooxda qawaarinta aada baan fursado badan u helnay sida masaajidkaasoo dhisanay oo aanu ku xoogayn ku dhisanay iyo hantidayna iyo sidaan waxbarashada oo xornimo u dhiganayno geedaha oo ka baxay dalkayna aada baan macnaha aan u mahadcelinaynaa ilaah baa naga qaaday waana iska riixnay macalin yaxye xuseen ayaa ii sheegay in dadkan uu yimaado isbuucii 2 maalin maadaama deegaanka uu aada uga fog yahay magaalada waxaana gelin uu siiya casharada dadka waaweyn halka gelinka kalena uu siiyo caruurta yaryar marka ay ka yimaadaan dugsiga qur-aanka kariimka anaga isbuucii 2 maalina imaadaa maadaama iskuulki yacni deegaankii meeshii aan deganaay iyo meeshaan ay kala fog yihiin sidaas darteed noo suurto geli maysa maalin walba inaan imaano maadaama maalin walba aanan imaan jirin haddana inay waxbarasho la-aan dhacdo way kasii dhib badan tahay waxaan jeclaysana marka intaa eber la wada ahaan lahay yacni inaa isbuuci 2 maalin aan imaano marka insha allah 2-daas maalina waxbarashadaas bixina haa yacni maalinna dad waaweyn malaha maalinna dad yaryar malahan laakiin waa la isku dhex daraa yacni maalinta imaado saacadana waxaa le dadka waaweyn saacadaha dambena caruurta iska leh marka waxbarashada dugsiga qur-aanka yimaadeen waxaa la baraa soomaaliya la baraa xisaabaa la baraa maasha allah maanta meel fiicanay ka gaareen
qarkood waxa jir maanta ka aflaxo maanta wax walba oo maanta buug loo dhiibo akhrisan karo yaani wixii qoraal loo diro qoran karo waa dad beerale ah waxa waa xisaabaadka aad ay muhiim ugu ahaayeen wax badan iska qaldami jir maanta alxamdulillah waa dad isku filan yaani heer waxa jir jirta dadka ay u dhiibaan mobeeladooda lacaga noo duur yiraahdaan xisaaba ay u dhiibtaan maanta iyaga isku filan abdi maxamuud siyaad oo ka mid ah odayaasha deegaankan ayaa ii sheegay deegaanka inuu qabo baahiyo dhanka adeega bulshada ah sida inay helaan goobo caafimaad iskuul waxbarasho iyo sidoo kale ceelbiyood waxaa kale uu ii sheegay in inta badan ay heegan ugu jiraan sidii ay isaga caabin lahaayeen kooxaha qawaarijta al-shabaab haddii ay isku dayaan inay soo weeraraan amaka alxamdulilah haddii alla ku run yahay nimanka qawaarijta dhowr meesha nagu soo weeraray ilaahayna waa inaga badbaadiyey waan iska caabinay waa iska dhicinay haddana baryahan wax dagaal cusubmayna dhicin laakiin dhowr mar ma aragtaa waa la dagaalnay alxamdulilahi waan un ilaahay waa naga guulay way soo weerareen ba dhowr mar ahayna soo weeraraan webigaan nooka soo gudbaan haddaan webigaas u biyahan maanta uu keena ayaantaan mayna noo soo gudbin laakiin ka hor webiga ayaa ma aragtaa difaac laga hayay ciidanka rabtaas uu joogay hadda naftiisa imaamna kala tegin ciidanku wuu joogaa oo macawisleyda waa deegaanka way joogaan marka alxamdulilahi sidaas ayaan iskaga difaacnaa meeshaan helo ku taalla ayay dhowr mar ay nooka suunguriyeen kula dagaalannay alxamdulilaahi ilaahayna waa naga guuliyey tan iyo markii laga xoreeyey kooxaha qawaarijta al-shabaab halkan islamarkaana dadka deegaankan ay bilaabeen waxbarashada waxa ay marayaan meel fiican oo dadka ay ka dhaqaaqi karaan waxaana macalim yaxye uu wasaaradda waxbarashada ka codsaday in garab lagu siiyo sidii looga caawin lahaa waxbarashada jawaab fiicana ka bixiyeena waxa hadalkii madaxweynaha way qaabileen way ka jawaabeen way fuliyeen waxay u baahan yihiin maanta dhibaatadii iska qaadeen waxa ka duwan inay helaan nacfigeeda ay helaan nabada naas la nuugalaa lahay marka waxa waaye nabaddii ay helaan nacfigeedii u baahan yihiin dhulkii ay la baxeen waxay u baahan yihiin dhismaheedii wasaaradda waxbarashada waxay ka codsanaynaa dadkaas geedka hoostiisa wax ku baranaa inay kaalmo u fidiso koob waxbarasho u dhisto macalimiinta yacni wasaaradda ay qaadato wax laga soo gaarsiiyo dowladda sareere ee degmada jalalaqsi intaasaa codsanaynaa cabdulaahi maxamuud amiin cabdulaahi qorshe warbaahinta qaranka degmada jalalaqsi gobolka Hiiraan.